وحنيني سو ودنو وحنولا وداك دونا مدشا سيجستي او يغو آلابا قادا ديغا سياسة لها سوماليا هذي يجرنا يغو فلانكيا هذا كالسن تي في وحي مانتا ميابلس استوديو بيسا اني لا وداك دون تا اي ويدين دون تا تدكا كاكايب قادم دونا دو داس isku darka maakhir iyo kaatumo sidee bay u arkaan isbeddelka ka soo cusboonaaday budlaan waliba ka baarlamaanka soo cusboonaaday laftigiisa sidee u arkaan iyo Soomaaliya hal ma u tahay 4.5 in lagu xukumo hadaba waxay gala qayb qaadan doona sidaan hore inuu ku sheegay madasha 60 waxay kala yihiin dadka ay gala qayb qaadan doona Cabdi Rashiid Maxamed Abakar Cabdi Qadir Hassan Deel Sheikh Abdullah Maxamed Maxamed Salaad اسمهان عبد الرحمن فيزا إبراهيم آدم أمير شعيب آدم عبدي تامع فارح محمد عبدي عبدي سلام حسن سبا إيو فتحي عبد الله إيو أبوان علي محمد موجي هذا وحن مرلباد إيو مرسد حال بدقى استياشا أدون كده على دي سنة قصور دقى سنة يا أنا كسر دوا ده برنامجك لما قع بحي أتكا شعب هيك كمان الرماة يسألهن أنكر إذا كسر شيء هذا بقى سؤال شوقه رئيسا وحن لقى ابن يا عبد الرشيد محمد أبكر عبد الرشيد من مغلسة عبد الرشيد وين مغلسة وأنا من هي يأتي ما أكون مغلية ها كسر ويا هي عبد الرشيد أن سؤال شا أن كويدين دونا واحد هاي سيدي بادو أركتا مال مهن وادو قيد وحب حيي قوحا الشعبكا أما ميجيها أما تدكا إيوغو دقين ماخر إيو خاتمو وحي ودين أولولي أه إني نقدان استيد إيوغا أقونيا سيدي واركتا إن فكر كاقا أدقو عبراي وعبدالو سلام تاي وانا سؤال آدياد مهيب وآه وحبنا كوغا هاي سيدي وقتاي با ماخر إيو خاتمو وإيوغو دقين هذه حقا تناك لغفيريو وضط ان آدية اسكوهو كفن ومقرن عيسائي ما دام يسودقائي ان دغانتي ولان النماذي ايو وحوال بكان حياة وحب كل الوقت هاي يو اس بي وحر يرها اني تفتي اذو 1942 و 49 اني حيبانا كالقران لكي لوضع سالة اساسي يو اس بي وحي هاي سياسة التاقن وريه صوباليا يهيلي تكوه النماذا iyagoo roolan kula jira qaybta gobolada dhexe ama beesha dhexe ee dowladda Soomaaliya hadda la baxday arintaas waxay keentay inay suuragelisay in dowladda Soomaaliya ay yagleeso qayb weyn oo ka ahayd dalashada gobolada ugu qaatay marka maanta u soo noqdo waxay noqonayaan dowladda Soomaaliya waxay qaadatay federal beesha location-ka ay dhacday iyo meesha ay dhacday waa u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo beelahan hadda yiri waxaanu ka baxnay Soomaali waxay dadkaan u yihiin maakhir iyo khaatubo jiritaanka Soomaali haddii ayagu ay qaybta raacaan waxa ad oo inoogna oo taaban karaa in Soomaaliya kala go'ays isku biiradooda waxay faa'iido u tahay waa midda koowaada waxay buuxinayaan dastuurka oo laba gobol iyo wixi ka badan baa la yidhi iyaguna waa laba gobol iyo degmo oo buuhooda ah midda labaad kala go'a Soomaaliya iyay daawo u tahay oo hadday hakaad Soomaaliya ay ka dhisan tahay in Soomaaliya inteeda kalena waa dhismaysa sida awgeed waxaa suuragal ah saan u ognahayna aqoonyahanka iyo dadka waxgaradka ah siyaasiyiinta maakhir iyo khaatumo waa kulmen meelo badan oo Soomaaliya iyo وين sidee u aragtaa guuxa shacabka iyo dadweynaha iyagu maakhir iyo kaatumo oo iyagu raba in ay state gooniya ay noqdaan sidee u aragtaa fikirka aad dadku maasan tahay wariyaha iyo madaxda sigistii wariyaha shaqada inta baa salaamaya inta nadegaysanaysa
قادر كله وحنا كتشرني إن كم تشرين وحنا كتشرني إن آه إن إسكودركا ماخر إياه خاتمه إن نجوا وقت جو إن نجوا جواسي عندنا عقد بو إن شيخ عبد الله محمد عبد الله محمد والمغلسي عبد الرشيد إيو عبد القادر إنتبا وحيسكورا إن إن إسكودر سانكران لبداس يوم ماخر إياه خاتمه أدقوا فكر كأجى كدي بنايا إسكودركا ماخر إياه خاتمه سلو ورقتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. أتمنى أنكم صوروا هذا وقت من غير عوديس. أنا ملاير هيا شخص سوماليا أو ما أنت بيلوش قبلناس ما خير في خاتمه هنا وحصل درس دار أو ما عمل هذا كستان شخص سومالي وديه يا مكتير أنا ملاير هيا سيدا أوتاعير سين ما كاي غوري بنا ما أوتاعير سناي وحتى مودة يعني شرعيا إلا سكوت درامو يعني إلا كلاقي بيا مرغول بيني ناهين أو مادام أو فجالزي مودن كوبي هاي حتى أو مبدأ فجالزي مكلا قاحتي لابد قبل يمشي كبالي مبانا ميدود كرو معنو اللي سنكر اللي يري إلا باهي هاي ماخر يخاتمو إلا سكوت در سلام قبل الله دار سول يستناك يعين هل مامل قبلات أي كسو سارتان ولي بيسو تنزل فرابدان هاي سميان مادام كعبان يينو دباتاي كوهيين معمولة در إسلاح iyaguna inayna magaraysaa isku cadaalad darri iyo khaladaad iyo xadgudub kuna isku samayn oo isu tanaasulaan oo sharciga ay waafajiyaan maamul goboleedka ay sharciga waafajiyaan oo ay isku darsan aad baan mabda'a u taageersanay waana soo dhaweynaa way yahay aan aad baanu kaaga mahadcelinaynaa sheekh abdullahi maxamed isaa soo gaabisay iyo fikradaada saliimka sidaad u dhiibtay aanu gudbo maxamed salaad maxamed salaad sida saaxiibadaadii ka horeeyeen ay udigaan hadalka adigu isku darka maakhir iyo khaatumo fikradahan maxaad ka aaminsantahay maxamed salaad way maqlaysaa soo ma okay maxamed salaad waxaan u malaynayaa imaam maglaayo waa ka boodayaa waxaan u boodayaa ismahan cabdiraxmaan ismahan cabdiraxmaan sidoo waa aragtaa adigu barnaamijkan laga hadlaayey oo ahaa isku darka maakhir iyo khaatumo sidaad u aragtay bismillaahi raxmaan raxiim
qasa TV oo lagu soo booqday madasha sidista aad baan maalintii ku salaamayna kugu mahadnaqayna waxaan anigu arkaa su-aashaas aad weydiisay sool iyo sanaag markii hore waxay waxla dhistaan dowlad goboleedka Puntland ee waxla dhistaan oo isku darsanaan haddana waxaad noqon ay u muuqataa inay noqotay destined area dhinaca Somaliland ay ka sheeganayso marka waxaan ku boorinayaa Somaliland iyo Puntland inay dadka walaalahooda labada gobol oo waaweyn degan inay waxaneeyaan oo maaragtay ay dhahaan maaragtay kusoo dhaweeyaan dowlad goboleedyada cusub oo Soomaaliya ka dhismaya si kuwa loo maaragtay loo guurayo 2016 ka tishanka cusub oo loo guurayo marka aad iyo aad baan u taageersanahay hoos federaalism bay Soomaaliya noqotay marka laba gobol oo halkaa la qarin karo ama maaragtay xadlagelgunti hoos la xadlageliya ka weyn baa la yiri sool iyo sanaag laba gobol oo la qarin karo maaha waya aad baan u soo dhaweynayna waayahay dhegaystayaal dadweyneena naga dhegaysanaya Kalsan TV maanta waxaanu su-aalo kala gedisan weydiinaynaa shacabka oo aanu rabno imaan ogaano codka shacabka waxaa moonugu martiya Kalsan TV ee magaalada Minneapolis madasha 60 haddaba su-aasha kale waxaan weydiin doonaa Faysa Ibraahim Aadan Faysa waxaan ku weydiinayaa isku darka maakhir iyo khaatumo sida warta asalaamu calaykum wa mahadsantahay wariyeysiin iyo dhammaan shacabkana dhegeysanayba waan taageersanahay isku darka sool iyo sanaag madda soomaaliyeed layidhi federaal bal qaadanaysa oo labolabo gobol iyo saddex gobol iyo inta israaci kartaba la isku daray sharci ka celiya in labada gobol la isku daro ma jiro waliba dadka halkaa wada degan oo asna nabadgelyo ku wada nool oo walaalaha oo isjecel oo wax dhibaato iyo problemo fara badan oo ka dhexeeya uusan jirin marka aad iyo aad baan u taageerayaa ummadda soomaaliyeedna inay taageerto ugu waanin lahaa maado ay u tahay isku xidhka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed waana ka baxay waa mahadsantihiin wayay Faysa aanu gudbo Amiir Shucayb Aadan aan Amir Shucayb kusoo dhawow Kalsan TV mar labaad waxaanu su-aasha lays weydiinayo ama guuxa shacabka ama codka shacabka waxaanu weydiinaynaa su-aasha isku darka maakhir iyo khaatumo Amir Shucaybow adigu maxaa sii wartaa bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat yaasin ducaale iyo idaacadda Kalsan labadaba wayna salaam Kalsan karbatu salaamay marka hore anigoo kasoo hadlaya madasha 60-ga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Kalsan TV iyo yaajinta cala inuu kusoo baxdaan madasha 60-ga oo aan meel siyaasadda Soomaaliya nagu faraqay iyo Soomaaliya oo dhanna ay isugu timaado midnu caarab iyo midnu ayad ah ee fikradahan halkaa laysku dhaafsado intaa markaa taa uga gudbo fikirka ah sideen u aragtaa isku darka sool iyo sanaag in laysku daro horta marka koowaad aragtida sool iyo sanaag laysku daray xaqi iyo xuquuq bay u leeyihiin inay mas-uulka ummad kasta oo qof kasta iyo deegaanka ay ka tashadaan waa wax aan maaragtay in aan loo daba fadhiin intaa markay kasoo tagto dalku wuxuu u gudbay federaalism hadduu u gudbayna in qolo walba ama deegaan walba uu isu diyaariyo sinuu federaalismka uga qayb qaadan lahaana waa xaq kale oo qofka uu leeyahay soomaaliga oo meel kasta jooga intaa markay kasoo tagta sool iyo sanaagi waxay dhex yaallaan laba maamul oo labadaba ay qayb ka ahaayeen sidaanu ognahay tirada inkastaba ku leekaato sidaa markay tahay haddana maantay haddii sool iyo sanaag ay diyaar u yihiin inay noqdaan maamul goboleed magacay doonaan baa la bixin ama khaatimo ama maktuum ama SSC waxay ku kasban yihiin siyaasiyan maadaama juqraafi iyo deegaanba laba gobol oo isleex yihiin waayahay waxay ku kasban yihiin siyaasiyan inay labadaa maamul ay isarkaan si wanaagsan oo siyaasiyan ah ay iyagoo mashiirkooda ka tabinaya ay banaanka usoo baxaan oo xuquuqdooda u istaagaan iyadoo kooban baajito waabkeed waayahay Amir Shucayb aad iyo aad ayaad u mahadsantahay waqtiga oo inagu googobaasiya waxaan rabaa qof kastaba inuu abaaro su-aasha aan weydiiyey si waqtiga aynu uga faa'iidaysano saddexdeena su-aaloodna aynu isku dhinac dhigno si aynu uga wada faa'iidaysano waxaan ku xijinayaa Cabdi Jaamac Faarax oo aan weydiinayaa sida uu arkay isaga laftigiisu maakhir iyo khaatumo inay noqdaan state halkaa u gooniya
oo ay ka taliyaan ku soo dhawow maxamed abdi amin abdi abdi chaan afar yasiin maynaarida si fiican waxa salaamaya iyo dalweynaha madaxa siyaasiga ku jira iyo talaabada siyaasi kulliga wada salaamaya jaashaadii weydiisay marka ku soo dhawaado wajahay labadaas gobol sooriya saraag maamul in loo sameeyo absolute wajahay wana soo dhawaynaya iyadoo aan ku sareynayo in labada gobol ay ka madax ay siyaasad laga madax banaayo haddii maamul loo sameynayo oo dadka shacabka taladooda la qaato iyo waxgaradka aad iyo aad baa nogu soo dhawaa waan ku salaamaya waayahay aad baad umaadsan tahay waxaan jeclaan lahaa saasoo kale imaad inoogu soo gaabisaan cabdisalaan xasan siba ayaan isna su-aasha lweydiinaya isku darka soo arka maaim waa ku salaamayasiin madashana waa salaamay sool iyo sanaag ummadda degan waa xaq bay u leeyihiin in ay maamul goboleed samaystaan dagaaladii sokeeyey kadib soomaaliya waxay ku weydiisay federalism waxaana federalismka maamul goboleedka loo samaynayaa dadku ayagu inay nabad ku helaan dadka deriska la ahna inay nabad ugu helaan absolutely maadaama wada shaqeyn hore uga dhexayn jirto u s p uma malaynaya wax dhibaato inay ka imaanayso waana soo dhaweynaynaa waayahay aan ku xojiyo fadxa cabdilaahi fadxa cabdilaahi sida u aragtaa fikradda in isku darka maakhir iyo khaatimo inukoo soo gaabinayo assalaamu calaykum may maqlaysaa walaale si fiican yasiino horta waxaan ka cudur daaranayaa magacaygu waa fadxa fadxi cabdalle weeye ma laasnamku waa cabdalle taa haddaan ka gudbo oon usoo gudbo su-aasha aad weydiisay sool iyo sanaag waxaan raalli ka ahay in loo sameeyo maamul anigoo ku salaynaya kuna sababaynaya arrimo dhowr ah haddii waqtigu ii saamaxo number one sidaydaba anigu shaqsiyan waxaan ahay qof soomaalinimada iyo mataqaanaayay ii sheeg isku xidhka soomaaliya aada u danaysa maadaama ay yihiin bridgeka isku haya soomaaliya labada gobol ayna yihiin laba gobol oo aan maanta wax u dhexeeya jirin ayna yihiin laba gobol oo siyaasadda soomaaliya muddo dheer kasoo iyo halkanka soomaaliya kusoo wada jiray isku sina u arkayay midnimada soomaaliya inaynay marnaba lama dhaafaan iyo lagma gudbaan tahay dadaal badanna usoo galay oonan halkan kusoo koobi karin waxaan aada iyo aada iyo aada u sabooraya oo usoo dhaweynayaa maamulka loo samaynayo sool iyo sanaag aana taageersanahay aana 100% sabor garaynayo way aada baad u mahadsan tahay aan u gudbo abwaan cali maxamed mooge inaga oo soo gaabinayna abwaan ma maqlaysaa abwaan cali maxamed abwaan ma maqlaysaa okay abwaanka waa ka gudbi doonaa inagoo aan su-aalihiinnii dhammaysan karin saddexdii su-aalood waqtiga oo nagu gobaabsiya iyo t v-ga kalsan uu soo gelayo war amar jenziya ama deg dega hase ahaatee waxaan weydiin doonaa laba qof oo baan weydiin doonaa su-aasha ah isbeddelka lama filaanka ah ee puntland waxaan weydiin doonaa gabadh iyo wiil hadday ii suurto gasho ilaa afar qof baan weydiinayaa afartaa qof waxaan jeclahay in ay iyaguna ii soo gaabiyaan sidaynu t v-gana uga faa'iidaysano dadka ina daawanaya oo adduunka dacaladeenna joogana warkiinnu u gaadho sida aad ka qabtaan madasha raalli ahaw waa t v qofka hadlaya magacaaga abwaan miya abwaan siida waxaan ku siiyey two minute adoo raalliya waqtiga nagu yar haddaad umahadsan tahay wariye aada iyo aada yaasiin wa ku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maan leenahay ummadda sigistana waa salaamayaa su-aashiina waan aad baan u dhuuxay raalli baan ka ahay anoo ku sababaynaya waxaad moodaa hoggaanka iyo ratiga baa la yidhi ninka iyo ratiga hoggaanka u dhexeeya soomaal
واي عادي هذا السلام واي أبو أن عادي هذا بعد ما هاد سنت هاي هذا بعد تدوينه إن شرفت له إن دقي سنة يا إن دقي سنة يا دون كده على دي سوى كالسنت تي في ودي كده يمر يا هرنتي سام مقالة دا ميابليس يوالي بقى لنا أكله أنا كمان نين مدرسة سكستي أو يقول نقلك أي بقاطنا يا دو دين تن هذا بقى ور دق دقة أويس وحن سو قابنا يا سؤاله أن صدق ده إني كده أيان لبا إني كده يا وحن سينا يا مدرسة سكستي لبا قبلود إيه لبا ويل فكر كا أي كابان أرنت كسر أسمناتي بودلان أولي بقى afayenki baarlamaanka sidoo hadalka u dhigay u yiri waxa ka dhacay in meshiba la aftu tay isaga kullay madasha 60 iman doona insha Allah weekend soo socda kana warami doona hadaba waxan siinaya hada waxa weeyo waa qofka aanu arko markaas hamoodina iman qof qof waxan siinaya maxamed salaad maxamed salaad ma maqlaysa اوكي محمد سلاد كما جرو وحان سينيا اسمهان عبد الرحمن اسمهان عبد الرحمن سو وركتا اسبدل كاسو عثماناضي بودلر ويا ومحمد سلاد سوما ادياد محمد سلاد سؤاشا ان كويدينيا وحتا سو وركتا دو نو سو غابنيا وقت غن انو يرياي سو وركتا اسبدل كاسو عثماناضي برلمان كبودلا ادياد بنقول سلامي يا سيد علي في التنسيق بدل خط التليفون وحنا لنا إذا كنت لاني أريدها شنو وشر تقدم أو شر تقدم نجوم وأنا كهونا في البرلمان كنت لان بريد يو حرم كم برلمان كبا ويا محمد سلام فقدت دوا كدي بتي وحنسينا يا الله بقى فوق له اسمهان عبد الرحمن سلو أركتها إن إسبدل لما فلاني وكدعو بدلان ولبا أفهينكي بارلمان كو يرادو ميشا إيدن علوس أيال سودتي سو أركتا رنتاس إسبدل كاس أدقو سو كوباية أهلا السلام يا ياسين أنا لو أركتي دوحي لك يا ياسين وان مقال يا رنتا وانا اللي قلت سمي بارلمان كنت مدح دواح لاس آت مارك تحوه آت كل والله غير حمانة لكن ولي ده مذاحدي والشعب كي يسمدي يمارك تولدي ولي وحدة صوب حي أو مارك هذا كارن كان بس يعني ما لنا المقال بعد إن برلمان حكومة أو مارك تي إن الدنيا برلمان كله عصير كرا وعي نورمال ووحد عادي أدي هذا أوجا وعي آت بن ما تنتهي أنا قد بو أول أبوان علي محمد موجي سيدي وارتا أنت كسر اسمه نتي بدلنا هذا صو قابنا أي أنا أتوقع ما أصدق وري ياسين ما هو أركا أنت واحد دونك كدعاء يحول يال بيس أسلا يرجع مسيريال بيس أسلا دمية برلمان بيس أسلا واحد دبا أنا وما أركب هسلا دا لحد حاد انت عيل واي وقرت مركزو هستو حكي شاكين صح كلي بالشدة إنه تعايل بين تبضنك هذا الشيء. هيك شيء كيني سامك ويل. and ويل أذوقه. قبض قبض بو أي تعيل. واي. and دبدينا وحنو كيف لنا يعني نسوي قبضني. باك جيمين. what. حكيت ما ده ما كان حلي هاي. وحرد عي. يوحى أتصم يسيله. and أنا قاعد على الحمق وقادم مايو. وحبك بس ما يم ويلي بس ده. هاي. لقى أبو شرف بدنه. واي. أيام كلي. واي. ريدا ما كان حلي. من الله محمد مؤمن أبوي وات وأنا أجل سلام يوتيوب فنان داير ورجب تياه ها وات أنا لحنك وحصاري من الرضا السعيد وسينا أنا أجل سلامي ميس جنا وحتمي الياس إدريس وي وسجن تشوبا تشوبتي وي لما أنت على سنة كعسبة دام بلا ميس كبرك هم دحين عليك عارف محل غنسة حلي محان دتك كادويستي محان دتك إلى شيء محان قلبي جاك دوري انا غير كاكو دافشو
محن السدير يلي أضو ديال صاد الضم تيدا محن تادك دمي محن كدرسو بيتشا عيلكا
dheel halaabay waxaan dhabta kuugu heesay maxaan ka dursugay jacaylka maxaan kuugu dheel halaabay maxaan dhabta kuugu heesay kajiray dhaxan uga timaada anoo kugu dhaadanaya daliilo maxaad i saartay maxaan caashaqa dhankayga kajiray dhaxan uga timaada anoo kugu dhaadanaya daliilo maxaad i saartay haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedaan dhammaan haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedaan dhammaan anoo dhexdhexaadinaay dhacdada maantiyo jacaylka wuxuumo ku quuri maaye digyaa ugu sharaf badan haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedaan dhammaan haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedaan dhammaan anoo dhexdhexaadinaay dhacdada maantiyo jacaylka ixumo ku quuri maaye digyaa ugu sharaf badnoo dheg haddii la gooyo daroolkeedaan dhammaan haddana dheg haddii la gooyo daroolkeedaan dhammaan anoo dhexdhexaadinaay dhacdada maantiyo jacaylka ixumo ku quuri maaye digyaa ugu sharaf badnoo ayaad u mahadsan tihiin madasha sigisti iyo weliba carlson t v oo dadweynaha sharafta leh naga dhegaysanayaan adduunka dacaladiisa ayna naga daawanayaan haddaba su-aalihii oo aanu gaari kari weynay iyo weliba dadkii halkan iyagu doodii fiicnayd iyo aragtidooda iyo weliba guuxooda ka dhiibanayay mar kastaba nala wadaagayaan weliba sabti kasta aanu ku soo qaadan doono guuxa shacabka wadaagi doonaan carlson t v iyo weliba madasha sigisti haddaba anigoo ah yaasiin ducaali waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu